hooshani waa bilow. Hadda ayuun baa halkan ka bilaabanaysa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaanu ambabaxnay deegaanka Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Buurama, annaga oo halkaasi u kuurgalaynay. Guud ahaan ba xaaladda dhulbeereedyada halkaasi ku yaala. Haddaba halkaasi waxaanu ku soo aragnay boholo aad u waaweyn oo ka dhaxqodan. Guud ahaan ba beerihii ku yaalay deegaanka Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Buurama. Boholahani ayaa waxay galaafteen tiraba boqolaal beerood oo halkaasi ku yaalay, isla mar ahaantaasina dadka deegaankaasi ay kala soo baxayeen midhaha noocyadiisa kala duwan. Boholahani ayaa waxa sababay dhulgo, iyadoona dhulgo una u yahay aafooyinka dabiiciga ah ee dhulka ku dhaca. Inta badanna waxa sabab u ah roobabka iyo dhulgariirka. Masiibadani ayaa waxay ka bilaabataa laagaga iyo dooxooyinka biyomareennada. Dhulgo'ani ama boholahani waxay saameyn weyn ku yeesheen beeraleyda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada koonfurta ee gobolkani Awdal, gaar ahaan magaalada Buurama. Boholahani ayaa dherer ahaan waxay hoos u qodan yihiin 3 ilaa 4 mitir, taasina waxay ku tusaysaa saameynta ballaadhan ee ay boholahani ku yeesheen dadka beeraleyda ee deegaankaasi. Marba marka kasii dambaysa ee uu roob da'o, dhulka kala badh ayaa go'a, iyadoona dadka deegaankaasina ay marba marka kasii dambaysa kasii durkayaan halkii ay hore uga qodan jireen beerahooga. Dadka deegaanadaasi ayaa iyagu inta badan boholahani u sameeya naxarooyin kala duwan si ay isaga moosaan godadka iyo boholahani iyagoona beerahooga qodanaya. Hase yeeshee, boholahani oo marba marka kasii dambaysa sii ballaadhanaya, baaxadooduna ay sii fidayso, ayaa dadka deegaanku waxay ka muujiyeen cabasho ballaadhan, iyaga oona dowladda ugu baaqay in ba la soo caawiyo oo loogu taro agab kala duwan oo ay boholahaasi isaga qabtaan si ay beerahooga ay halkaas uga sii qotaan. Dadka deegaanka oo iyagu noo warramayna waxay tilmaameen daad baa wada gooyey dhulkii la qodanaya, wax soo saarka lahaa oo dhan waa kuwa boholo ku wada dhacay. Waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaa dhibaatooyinku ka dhaceen wax nagala qabtaan oo naga xoog roon. Waa hagaag dhulkan go'aya, maxaa wax laga qaban karaa? Wax lagaga qaban karaa siyaabo badan baa lagaga qaban karaa. Cara joojin oo la sameeyo, gabyal lagu xiro, dhagax kaabadqar xoho lagu xiro oo labeenta iyo ciidda socota a qabta bulshadii meesha ku dhaqnay. Intaasiba waa bulshadii waxqabadkii ay ka qaban lahaydna uu ku xoogroon yahay. Inta eega beerwadan soo dee wax ka qabanay waad yaabaysaa. Meeshan ay boholuhu ka dhaceen marka horema beeray ahaayeen? Haa, beeray ahaayeen oo reeraha ku noolaay oo qodin jiray. Xoog badan bay noqoto beeri naga baabeen. Ana haddaan ahay beerta Shakiizo inay wax nagala qabtaan doonaa boholaha siiyo wax. Boholaha maxaa keenay marka hore? Boholaha dadkii iyo wax baabiyey, dadkii waa naga baabiyey iyo ramcadda ilaahilees yaa naga baabiyey. Hay, bal beerihiini hadda ma qodataan? ya qaar badan ka soo barxa wejinaa maan oo beeraha dadka la qoto. Marka boholahan ilaa waamay dhibin ku hayeen? dhowr sanood baynu hayaan, in badan baynu hayaan, in badan. Maxaad codsanaysaa? ya waxaan codsanayaa inay dowladdu wax nagala qabato boholahaasi iyo dadweynaha, inay dowladdu iyo dadweynuhu wax nagala qabtaan baan doonaynaa. Waan gartay, boholahani ilaa muddo sannada intii la eg bay dhibaatay idinku hayeen? Ilaa 7 sano nagu hayaan. Hay, dhulkani beeruha aad arkaysaan gebigeedu 7 sano kasoo kow uun baan san uga fara baxnay. 20 qoys oo matalan beertoodii ay ku dhacday boholahani, oo meeshiiba waxa weeye iyagiiba isqaqalish kaga nool oo dadka kale la quuta waxyaabaha beeraha lagala soo baxay. Hadda beerihi ma qodotaan? Maya, iminka dee waxa weeye iminkaaba roobka noo horaa. Hay, waxa weeye dhulkuna dee abaar waa iska soo martay. waxa weeyaan tamarta mooyaane iminka unbaa dahadeed la gelaya. Marka haddiiba iminkaad beerihii qodanaysaan oo boholihiina ay ku soo socdaan, dee waanu sii hor soconaa in waxa weeye dhulkaa wax nagala qabto. Dadkan waad arkaysaano waxa weeye dee waaba iska itaal daran yihin dadka qudhood. waxa weeye boholahan go'ay ma dhaano. waxa weeye haddaan nahay beesha Sheekh Yuusuf, dhibaatada xoogga badan lehe nagu socota eenu annaguna u hubin laanay in la naga caawiyo. waxa weeyaan degmadu waxa weeyaan muruqeygay maalaysaa beeraha sideen ugu shaqaysan lahayn. dee waxa weeyaan inaan la caawiyoon baahna dadkuna muruqiisa u maaladeen. marka maxaa la idinka caawiya? waxaan u baahannahay inaan lanoo keeno, ma garanaysaa wax caawima ah oo dadkuna way iska baahan yihiin, ma garanaysaa? shaqana ma hayaan, beeraha sidii waxaan uga qabsan lahayn qalabkayga
عاوز مرة عشان ما أضو وحي كل بلد لوكي فلان نقضوا اللي بيرها بيرها أنا على نقضوا وحويان بيرها هيجي أن خد جنين إن عنا نبغى حياتنا وحياتنا وحيات مشقين بين لما قعدنا وحي أن خد جنين أنا مراح كتو سارن لهينا تعد بارنا جوجوي سيك سبها هاتة دلقا أني أما بهلا هني وامد كم إذا مسيبوا إنك كهف سدي بير لي إذا كونفورت مقالة بورما هسيا شيء وحسين مدن in booholahani ay haatan soo gaareen bartamaha kontroolka looga baxo magaalada Boorama waxaana halkaas lagu arkayaa gud aad u weyn oo soo fidaya isla mar ahaantaasina wadada xooga u jira dooxani barbilowga ah ee haatan ku dhow wadada laamiga ah ee looga baxo magaalada Boorama ayaa wuxuu sabab u noqon doonaa mustaqbalka in wadadu ay go'do hadii haatan aan maaro loo helin waanu xukadiye telefishinka caalamiga Star Boorama